سنبوح شعبان سكو مال مدونتو ناف حري دبرلي فرن ثلاثال عرفة انشور واحد جرو سنة اي صومالي دا حساب ستو وانا هين كان هجري غاي كان ميلاد ديقاه با انا رهو دبشت كاس او كوبان لابا يطوان بلوت مركم اينو شيء كتاب بلاها سمق عيدو دا واسواش ان ددوينا ويدين دونو انا لصعود ان واما سنتا مركو ري وا عيدو والبو حيلي دا دقن اللي دا هاي حيلي دا متقانا مالمو ايا سندو ايدا مقع هيدا لغدة دا كسوب بحاي مركو اسواد ادو ونكسن دادك متقانا صومالي وكو هالنا اني ugaadaan bilahooda iyo dhaqamada caadankooda ee aadan aad u fiican dan isku dayo waxa ka bilaabaan soon soonfur sidital arfo zakko safar wuliid bil hore bil dambe bil lixe sanbuux shacbaan ah okay waxaan garanayaa saddex kamida ee waxaan kaliyeen naf xurri dabarley ee Soomaali bilowin si weey u xisaabeena jirto oo son sofur sidital arfo seko waxa waa soo kala jiraa saas inay tahay in kalena mishay jira laakiin si fikir ahaan taas aan qabaa waxa waa son furun talatal arfo anshur safar mawlud maalmadan meeli hore meeli dam aw usmaan shabaan bil horta waa bisha ugu caasa son dalira son qaad sidital seko maalmadonto waan tii kala waa la qaysaa caafi waa suurtagal inaad adiga i daawanayay xitaa aadan ogeyn in uu jiro sanad saddexaad oo Soomaalida xisaabsato oo aan ahayn labadii aan naqaanay balse kaliya ma tihid oo badi dhalinyaradeena ma naqaano sanadka Soomaaliga ah iyo bilihiisa magacyadooda xitaa badankeen ma ogeyn in ay ba jiraan aqoonsi iska daayay sidaan ognahayna afkeena waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dhaqankeena wanaagsan bilahaas magacyadooda ay idin kaga dhacay waxay kala yihiin naaf تلحين درر جذبة عري لبرلي عرر عور دوبتو ملعات أقالي يا فقال أديك داوة دي أديك أو أن مقالك كل أبن لبي إطبان كاس بلود مقعدو دان صور شيئي إنتي مسكحة دادو يكا قبطي قيب تفعلا دان نقول وداك قشنا لما نقول يا أمد آن لهي نفقرن أمد ويا جاهله ما أقصتي دديو دديو هو وفي لهو أيام باهي كذا بحينا